kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal halkani waa CBA ku soo dhawaada barnaamijka xogside oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada muqdisho waxaa marti ii ah maxamed cabdulqaadir geelle oo ku magac dheer gaadhoco kana mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ee ku sugan magaalada muqdisho toddobaadkan waxa aan diiradda saari doonaa dhallinyarada taageerada baraha bulshada uga muujiya madaxda soomaalida oo dad badane sida ay sheegeen hadba madaxweynihii yimaada dhallinyaro cusub ay la timaado madaxweynaha kalena ay dhallinyaro kale la yimaadaan halka kuwii hore madaxweynihii hore u taageeri jirayna ay mucaarad noqdaan haddaba waxaan falaqeyn ku samayn doonaa dhallinyaradaasi ma waxa ay taageeraan shaqsiga hoggaanka Soomaaliya haya mise waxa ay taageeraan dowladnimada Soomaaliya maxayse ka dhigan tahay taageerihii shalay in uu noqdo mucaaradka maanta arintaas ayaan waxaa nala falaqeyn doonaa maxamed cabdulqaadir geelle gaadhoco ku soo dhow CBA waa dhawaxay maxamed baxnaaniye CBA iyo dhammaan tiimka sharaftan soo dhawaad aad u mahadsantahay su'aashaydu waxa ay tahay waxaan aragnaa dhallinyaro si waali ah baraha bulshada uga taageera dowladda ama xukuumadda markaas talada haysa marka shaqsigaas hoggaanka dalka haya oo xilka ka degana waxay noqdaan mucaarid arintaas maxay ka dhigantaa aad iyo aad u mahadsan tahay horta taageerada baraha bulshada loo yaqaano oo dadku qaarkood magacyo kala duwan u bixiyeen waxay soo bilaabatay 2012-kii markii uu maaragtay soo ifbaxay aaladan la yiraahdo Facebook oo dadka wax ku qoraan aaladaas marka waxay suurtagelisay qofku si freelancer ah inuu ciduu rabo wax ugu qori karo ciduu rabana maaragtay ku mucaaradi karo madaxweyne kastana waxaa la socdo amase amba dhaho siyaasi kasta wuxuu leeyahay team uu wato markaas la socdo ha ahaato mana u badna tiimku tiim qadiyad markaas u difaacay ama ula socda waddanka soomaaliya waa burburay dhibaatada ka dhacday ugu tarsana waxay tahay waxaa dhacda shaqo la-aan qofka marka waxaa laga yaabaa inuu waddamo kale iyo wuxuu soo jaftay xoogaa yarkaha marka inta badan dadka hagaya marka waxaa inta badan keena dhallinyarada uma badna qarannimo inay wax ku taageeraan waaye marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay dadkaasi inay si qadiyad wax ku taageerin laakiin waxyaabo dana kale oo shaqsiyadeed yes qofku baahida hayso ayaa laga yaabaa inuu taageeradaani ninkan ma ahan isku qabiil inuu u taageerayo oo inay isku qabiil yihiin duruufta asaga hayso ayuu ku qasban yahay inuu taageero ugu muujiyo yiraahdo hebelaan taageersanahay laakiin waayahan dambe xoogaa maxamed ana soo yaraanayso axsaab wadanku yeeshay xisaabtiina waxay yeesheen yacni tiim ayaguna ka ag dhow oo rajaynaya dee xisbigaas ninka hogaaminaya oo kale hadduu soo baxo inay fursado dhow ka heli doonaan special xukuumaddii farmaajo tiim waxaa jiray la dhihi jiray ubaxa caasimada dhallinyaray ahaayeen shaqadoonay ahaayeen qayb ka mid a waxay gashay gudaha qaybtii gudaha mucaaradda marka qaybtii bannaanka qaybtii gudaha mucaarad noqotay macnuhu waxay tahay waxa la wada difaacay ama la wada doonayay ama kalarka loo marinayo laamiga macnaheedu ma aha in ay tahay qarannimo jacayl waddan jacayl macnuhu waxay tahay qofkaana siyaa wax ku helaa marka waxaa meesha ka baxaysa sida kuu muuqanaysa qofku inuu waddankiisana jeclaado madaxda uu taageerayana inay wax dhisayaan hadday meesha ka tagaan cidda ku xogtaah ay wax sii dhisayso asaga hadduu madax noqdana hadhow dambe uu wax sii hagaajiyo inaysan qorshihiis ahayn personal interest way haddii marka sidaas aad sheegayso aysan qadiyad ka ahayn dhallinyaradan oo ay ka tahay dana shaqsi ama lacago la siiyey maxay u dhibi kartaa dowladnimada wax badan ay u dhibi kartaa sababtoo ah qofka dowladda berri u adeegi lahaa waa qofka dhallinyarada kabitaalka dalku haysto waa qofka dhallinyarada ah laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay horta ma loo fahansiiyey qarannimada iyo qof jacaylka maxaa u dhexeeya qofka inuu qarankiisa jeclaado oo dowladnimada jeclaado iyo inuu qof jeclaadaa waa labay kala tahay qofka ma riyo way isnici kartaan waa kala fogaan kartaan waad kala dhiman kartaan laakiin waddanku waa waddan kabitaal oo ah qof kasta ee soomaali ah midka dhala doono iyo midka oldiga iyo midka hadda dhallinyarada u aynto
marka sidoo kale dhalinyarada yar yar ee soo koraya ee dadkaas dawladda taageeraya arkaya barina iyagoo mucaarada arkaya maskaxdooda iyo arintii wadaninimadoodi iyo maxay iyadan u dhibi kartaa sax Soomaalida waxa la yiraahdaa waxa way maahmaahan waxa dhaan ratiga hore ratiga dambe taasan qaadka soo yeesha hadii aan la helin dad qadiyad isku mid leh waxa la kala dhaxlayaa wax kasta oo cid walba cidii ka horreysay bay kaga dayanaysaa dhaqanka ay lahayd dhalinyarada hore hadday wanaagsanaato midda dambana waa kasii wanaagsanaanaysa qadiyadda kuwa ka horreeya aaminsan yihiin bay kuwa dambana aaminayaan saa darteed marka dowladaha waddanka soo maraya waxaa fiican dad waaweyn ay inta badan kusoo bilowdeen dabcan carta raggii dowladdii hore lixdankii wixii ka dambeeyey wax ka soo maamulay baa qayb ka ah odayaashii dhaqanka qayb ka ah culimaaduddiinka qayb ka ah ilaa dowladdii ka dambeeyey waxaa la rabay inay waddo ah furaan social mobility mobilization wax la yidhaahdo in dadka waddada ay qaadayaan marka horeba dad loo xil saaro u sheega waxa wanaagsan sababtoo ah waddankiiya wuxuu noqday burbur iyo dhibaato jirta awgeed ummaddii iyo shaqo la'aanta iyo waxyaalahaas waxay saameeyeen in dadka xataa maskaxaan u burburaan la fahmi waaye war dadkan ha la jeeyey waxbarashadeenna hadda waxay u baahan tahay wax badan laga qabto dhalinyaradii waxay u baahan tahay in la yidhaahdo waddadaana sax ah madaxdii waxay u baahan tahay iyaga laftirkooda in loo sheego waddada saxda ah oo aan baraha bulshadana laga caayin waxna loo dhibin cidda la tali kartaana ay talo u gudbiso cidda aan la tali karina aysan wax u dhibin marka dadkaas oo aad sheegto inay yihiin kuwo aan qadiyad taageerayn laakiin shaqsi taageera iyo dana gaara ma la dhihi karaa madaxda markaas xilka joogtaa qaybka inay abuurmaan dabcan madaxdayba ku xiranta madaxda qaarkood waa madax sax ah madaxda qaarkood waa madaxda la yidhaahdo yacni ru'aasa usuul dhaho yacni dad xilka inta loo dhiibay aan u qalmin iyo dad u qalma xilkoodana waxa weeye maaragtay ilaahi khayra siiyo muddooyin baarlamaanka hore jawaari markiilib ah fiirsanaya isagoo dhalinyarada soomaaliyeed lah dhalinyaradii dhalinyaroy naga raalli ahaad naga raalli ahaad naga raalli ahaad wixii annaga nalaga rabay inaan idiin siiyo amaalka annaga nala gashtay oo iyo korriinadii naloo sameeyey iyo qarnabadii nalagu barbaariyey idinma anaan gudin booskeena idan kagaba anaan soo bixin wuxuu matalayay cid kasta ay isku tiim yihiin anigu waxay tahay madaxda qaldanay imaashaheedu marka hore waddo qaldan ku yimid wayna dhammaan doontaa haddii la gaaro qof iyo cod dadku inay isdoortaan qofku cidda u arko sax waddanka inay samabixin doonto uu isaga gacantiisa ku doorto oo aniga aan kula hadlaayo aan inta farta qadda la aado qofka aniga aan rabo aan doorto xilligaas waxaa yaraa doontaa madax corruption ku timaada laakiin waddamaha shisheeye laga yimid dowladda shisheeye soo taageeray boorsooyinay wataan xildhibaanadooda iyo wuxooda ayaga la soo baxay dee wuu ku qasban yahay inuu corruptionka asiga uu ku yimid mid lamida uu ku sameeyo waaye dhalinyaradaasi dadka baraha bulshada ka taageera madaxda inta ugu badani waxay sameeyaan wax la dhaho shaqsi attack oo qofkiibay si shaqsiyaysan wax uga sheegaan ama qofkay taageerayeen oo madaxda dowladda ahaabay si shaqsiyadaysan u ammaanaan arrintaasi sidee u aragtaadu waa arrin muhiim ah in la kala ogaado shaqsiga iyo dowladdu waa kala labo dowladnimaduna waa dowladnimo shaqsiguna waa shaqsi sharciga in la bartaana ka horreysa qof lama caayi karo diintan islaamku ma ogola in qof la caayo lagu xadgudbo nabi sal lay slam wuxuu leeyahay ha iscaayina ha isxadina ha isdilina ha isdhibaateyna lama ogola marka inuu qofku qof ku xadgudbaba sideeda waa total oo xaraamba inuu qof ku xadgudbo waxaa soo haray inuu qof haddana si cagsigeeda u ammaano ammaan uusan mutaysan qof waxay la mid tahay qofkan in dad badda qarkeeda la istaagta madaxda qaarkood dadka qaarna hadda xildhibaanada qaarkood dadka qaarna taleefanada kama qabtaan ay matalaan qaarkood ka midana ayagaa soo waca
maxaa sababaya mid ka faaninayana waa rabaan hadduu rabaa xumaad midkii la tali lahaa ama hagi lahaa ama wax u sheegi lahaa oo dhihi lahaa qalad baad ku socotaa saan sax ma aha ama sidaana waa ku saxan tahay telefoonada kama qabanayaan waxaa keenaya waxay tahay qofkii wuxuu indha bidhan ku yahay maskaxdiisa la qabsatay inuu qofka ammaanaya keliya dhegaysto marka iyada laftirkeeda midka la ammaanayana ay qalad ku tahay ka wax ammaanaya iyo ka qof u gafaayana ay tana qalad ku tahay marka waxaan ku tali lahaa madaxdana yaan loo gafin oo yaan gaf laga gelin haddii la ammaanayana si sharciyaysan loo ammaano oo ammaantaasu ha ahaato ama cilmi iyo sharci ku dhisan wax qabadkoodana lagu ammaano maha ku ammaanin $5 ku siiyey $4 meel kuu saaray maalin uu shaqo meel kaa geeyey ha ku ammaanin ku ammaan shaqsiyaddiisa ku ammaan wax qabadkiisa ku ammaan dad badan annaga waxna tarinaa hadda ammaan u heena inta ugu heena aakhiro bay ka helayaa wax badan bay qabteen oo wanaagsan kuwa aan aniga itaageersanin oo ogahay xildhibaano aho aniga itaageersan laakiin aniga imatala aan waxaan u aaminsanahay inay yihiin dad wax qabtay kuwana waxa weeyaan waxaan aaminsanahay anoon baraha bulshada iyo midna wax kaga sheegin ba waxaan aaminsanahay inaysan dalka marka hore xil in loo dheebaba ayse u qalminba total oo lagu la qaldamay dhamaadsanta marka dhalinyaradaas ama dadkaas baraha bulshada dowladda ka taageera ee aa sheegtay inay dhibaatona ku yihiin dowladnimada maskaxda dhalinyarada soo koraysana ay dhibaato ku yihiin sidee baa iyaga laftooda loogu sheegi karaa ama iyaga loo wacyigelin karaa arintan inaysa sax ahayn loogu sheegi karaa wallahi horta waxay ila tahay ayaan dhexaa samaysanay wax leedahay CBB sheekada idila qasalka badneed maxaa laga soo gaabiyey markaas la cayayaanka baraha bulshada laga soo gaabiyey sidoo kale waa wax waxbarasho in wax laga barto u baahan si loo hakiyo marka CBB-da iyo waxyaala lamid kor dowladda waxaan u kula tali lahaa adduunka kama jirto dowlad ama dal wax walba iska fasaxan yihiin an waxaan kula talin lahaa dalkan TikTok iyo Facebook labadaba horta sharci ka soo saara waxaa kaloon kula tali lahaa dowladda oo aan tala ku sii lahaa maadaaba 5 sano oo wax laga barto lasoo maray iyo 4 sano ka horreysay inay dowladdu waxqabad kala timaado social mobilization wax loo yaqaano bulshada in lagu wacyigeliyo wanaagga lagu wacyigeliyo horumarka lagu wacyigeliyo qabiilka iyo qurunka laga ilaaliyo midnimadooda laga shaqeeyo ammaankooda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo dhaqaalo iyo loo abuuro waxa weeyaan budgets loo abuuro shaqa abuur la sameeyo dadkii aan la kala xigsan waxaa keenaya waxay tahay in la iscaayo ama la isku xadgudbo ama qof caroodo waxay tahay fairness-ka meesha ka baxay waxaa arkaysaa shaqada qof aqoonyahana halkaa maray oo dhowr digrii wato waa shaqo la-aan shaqadiisiina waxaa ahaayo mid jufo lagu keenay oon u qalmin oo dowladnimadii aan u shaqayn karin ama balka haataan brifad ahaato labadaba waa ka jirtaa fairness la-aantaas waxaan marka ku talin lahaa in la helo equal opportunity qof kasta inuu aaminsan yahay inaan la dulminayn cadaaladda dadka loo sameeyo cadaaladda la dhiso laga sameeyo maaragtay qaybihii shaqaalaha waxa weye hadda ka hor 2014 iyo 15 shaqaalaha dowladda laga reebo aniga waxaan uga harana wax kale ma ahayn xildhibaan ma leedahay xildhibaankaagu yuu ahaa war aniga muwaadin soomaaliyeedaan ahay mase qof baahidiisa xildhibaan ka reebayaan aniga mase yacni waxaan rabaa qofka in la fiiriyo qabiilka qofka waxa ugu dambeeya wadato shahaadada ugu dambeeya aad sidato wallaahi shahaadada ugu dambeeya oo aad soo qaadato inuusan waxbarashada aqoontaada ahayn waa jufadaada qabiilkaaga haddii marka laga gudbo midnimo iyo dowladnimo iyo horumar loo gudbo waxaa la gaarayaa dadka soomaaliyeed oo isjecel dadka soomaaliyeed oo isku fursad ah dadka soomaaliyeed cid walba wanaagga ka fiiriya kula talin lahaa si aysan waxaas u abuurmin in laga ilaaliyo dowladnimada anaa iska leh reer hebelaa leh unukaale in laga ilaaliyo soo dhow waa mahadsan tahay madaxda soomaalidu iyago oo aan sidaas aa sheegtay qofka ama wax xil iyo lamid ama lacag iyo aan u ballan qaadin si kale oo ay taageerayaal ku abaabuli karaan ku samaysan karaan ma jirtaa yes waa samaysan karaan dadka markii wax wanaagsan loo qabto oo bilmatal xamar wax fiican laga qabto dadka reer beledooyana waxay taageerayaan wax wanaagsan xamar laga qabto taageeri ku yihi baydhaba hataa ka qabato wax wanaagsan
dadka reer Jubbaland joogo iyo Baalkaleer Kismaayo jooga taageero wanaagsan ku yihiin sababta wax wanaagsan qabad hadii wax qabad wanaagsan aad meel ka sameysid dariskuna waxa aaminsan soo gaariso wanaagkaaga lagu taageeraya wax qabadkaaga iyo xornimada iyo midnimada aad umada aad ka shaqeynaysid ayaa lagu taageeraya hadii aad sidoo kale cagsigaad sameysidna waxa dadku kaaga hor imaanaya waxaad meel kale ka sameysid sababtoo ah taageeradii markii la og yahay inaad wanaag ka shaqeynaysid wanaagga lagu jeclaanaya waana taasina waa diin ma jiraan dhalinyaro aan dana shaqsina dowladda kale ahayn dhaqaalena lagu siinin laakiin qaab qabiil wax ku taageera taas waxyaalaha in qof lacayaba keenaya dowladnimada iyo qabiilka iska saaran waxa la wada leeyahay oo ah qarannimada wuxuu aaminsan yahay midka adeerkiisa meesha jooga ama wasiira ahaada ama xildhibaan ahaada ama madaxweynaha ahaada midka adeerkiisa meesha jooga wuxuu aaminsan yahay waxa inuu leeyahay hantidooda inuu yahay kursiga iyagii aad maqle war kursigan ma annagaa wadale masaadikaale jufadiinaale annagaa iskale marka qabiilka iyo qarannimada iskaga eg aniga maanta xildhibaanka igu matalaa baarlamaanka qarannimu igu matalaa cags ma aaminsan shaksiyan inuu igu matalo jufa ahaan aniga inuu wax iga keenayo ma aaminsani percentageka uu matalo percentage uu matalo bulshada marka la qaybiyo haddaan 20 million ahay markii percentage loo qaybiyo 276 ama 275 marka loo qaybiyo percentagekaasaan qofka ah aniga xildhibaan kasta ah xildhibaankayga deegaan doorashadu rabaa ka soo jeedo marka aniga qarannimada macnahaas igu fadhisa laakiin qofki qarannimo macnaheeda ugu fadhiisa adeerkay waaye iyo isku qabiilana isku jufaana ninkan jufu u taageeraya gabagabadii marka maxay tahay fariintaada u dirayso dowladda soomaaliya iyo dadka kale waxgaradka ah ee ku aadan sidii dhalinyaradaasi aa sheegtay inay qadiyadda iyo qabiilkii qarannimada iska dhex gashay loogu baraarujin lahaa inay kala saaraan barnaamijka waad u mahadsanta CBA anoo maaragtay uga mahadcelinayo runta fursadan qaaliga oo ay siiyaan maanta shalay waxaan fiirsanayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane ustaad xas sheekh maxamuud oo shalay dhalinyaradii geesaha ka taagan yihiin oo si fiican u hadlaya anoo arintaas runtii ku halqabsanayo fariintan dowladda u diraya waxay tahay in ay maaragtay dhalinyarada ilgooniya ku fiiriso marka koowaad waxqabad iyo shaqo abuur loo sameeyo marka labaad in laga ilaaliyo in cid gooni ah ay dhalinyarada ku xirmaan oo qof gooniyo uu maalgashto oo yidhaahdo anigay la shaqeynayaan anigay ama dadka iyo caayayaan ama maaragtay waxyaalaha noocaas in laga ilaaliyo shaqo abuurna loo sameeyo social mobility-ga aan sheegay oo ah dadkii maaragtay in la wacyigeliyana dowladda ay wacyigelinta dhalinyarada maskaxdooda waxa weeye si wanaag yani fara badan looga helo loo kasbado dhalinyaradii dhan kastaba ilaa xooggii iyo cilmigaba ayuu ku jiraa in maaragtay focuska la saaro sida dhalinyarada loo mideyn lahaa fursadaha dowladda ka soo baxaya oo dowladdu sheegtay in dadka shaqo abuur loo sameynayana in wax imtixaan loo galo ay noqdaan qof walbana aan la dulmin oo laga daayo shan qofooda meel imtixaan ka gelaysa shanta qofood laba qof waa la wataa saddex qof waa la wataa inta kale waa example for example arrinta noocaas qarannimadeena dhib ku tahay annagay ceeb nagu tahay dhibaatay nagu tahay wixii aan soo marnay wax badan isaga sheegi mayne waa wada ognahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha imaan doona golaha wasiirada imaan doona baarlamaanka hadda joogo qof kasta ee danqanaya midnimaan ka rabnaa iyo equal opportunity fursad isku mida aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maxamed cabdulqaadir geele oo ku magac dheer gaadoco ayuu ahaa oo igala qayb gelayay barnaamijka xogside oo toddobaadkan idinkaga yimid magaalada muqdisho waxaa barnaamijka ila socodsiinayay anigoo ah maxamed cabdulaahi baxnaaniye dhanka kaamiradda iyo farsamaduna waa saaxiibkay cabdicasiis maxamed shiil tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah nabadgelyo